सिद्धाश्च सिद्धिस्थिता आचार्या जिनशासनोन्नतिकरा पूज्याय उपाध्यायका।
maxaa sidaas ugu hadlaysaa adiga maxishoonaysid miya maxaa amool maahayd culugtiisu narbaahay wax walboo dhacoba adiga inaas ula hadasha ma ahayn hadda waa kana waa xanaaqa fiiri shankari ani yaraanta isku meelan kusoo kornay anuu kaa isnaqaana afaaraan isu dhex gelin hadda baxad cunugaa wax siiso saaxiibo haddii ismadkaxda ku degi ani maxkamaddaan ka daawayaa xanaaqina inaa iska neeftida ku waroon adi saaxiibkaygaad tahay anigana saaxiibkaaga ahay aniga ilmaha hadaan la cyaarin yaan kaloo la cyaaraa aniga kulliba guurkii cid ka fikiraysa ma jirto iya ani maa dembi isaare haddane aniga meeq gabdhoodan kuu keenay adigay dooqaaga noqo waayeen marka ii sheeg dooqaaga yuu yahay ma kuu sheegaa ha haddaan kuu sheegaa waxaan rabaa gabar adigoo kale oo dabeecad fiican waa ka xumahay gabar anigoo kale ah ma ila dhalanin aniga hadda kuu sheegaayo waalidiintadaan u tegaynaa waxaan leenahay gabar sida adigoo kale inay dhalaan ayaan ka codsanaynaa haddii rabaan qumbahan oo kale ha dhalaan waa iska guursanaa cayaartaa waa lagaa roon yahay waxaan rabaa bawaani horsh inaa u degtid sidii kusoo xiri lahayd falkiis gal waryaa taasaa ka cabsan walaal waxaa aniga u ballan lahaa bawaani goor dhow inaan gacanta ku dhigo aniga soo dhaqsa maxkamaddan gadaawayaay waa kuu sawdaa intay u degdegsan tahay kiis culusa isugooyaa maalin walba kiis culus maa ku sugaa adiga kiiskan oo kuwa hore ka duwan waa maxay asiga ii sheeg bal maanta bawaaniya maxkamad fuula maxkamadda sharafta leh waxayna ii sheegaysaa maanta bawaaniina si ay gacan ku dhigle markii reeli cadeeye markhaati maxkamadda waxay ku xukumaysaa qodobka 306 taasna waxay sheegi dil toogasho oo aan kasoo dhaqasho lahayn that's all isbatoore aniga kama xumo dilka toogashada maxkamadda ugu xumuntay laakiin waxaan ku xumahay maanta xabaddii aan wadnaha kaaga wada lurta kaga dhacday waana mid aniga aan la yaabay weligay shiishkayga ma qalloocan bootoole sabab dilku waxa kumama bootoyna maxaa walaal wejigaaga maanta waxaaga muuqda nin dil toogasho ku xukuman camal inaad tahay oo anigaan ku xukunayn maxaa dhacay sheeg sidaas adhihin walaal ninka adiga dilka toogashada kugu xukumay ayaan anigu ka fikirayaa markuu warqadda ku saxiixayay wuxuu saxiixay reerkiisa oo dhan sidii ay ku dhiman lahaayeen
ee adiga toogashadaada oo keliya ma uusan saxayn. Walaal, waxaa ballan iga ah oo ballan weyn ah, ninka adiga saxay toogashadaada familkiisa oo dhan in aan dunida ka haajiriyo oo aan adiga ku soo dabadhigaa, weliba meedkoodana la waayaa. garsoore, bawaanisi ayaa adiga dil toogasha ku xukuntay, marka annaga inaan ku hambal yeelamo seeba adiga hambalya garsoore. Bas alaana ay u filan. Waan ka xumahay mudane, jugti maskaxda ka gaadhay awgeed ayuu yarkee layna beelay, waxna lagama qaban karo xaqiiqatan. Gaxangale dumashi, haddii adigaa sidaa u oyso ilmaha ayaa sabarsiinaya, inaas ka sabarta ayaa kuroon. Dumashi, sabaritaanka mudan maayanima aniga ninkeyga waa la dilay, wiilkeyga yaraa
aniga magaaladan ma joogaayo aniga ilmeyga waa ka guuraynaa waa bixinaa meeshaan joogo ma yeelo maydumaashi aniga ha keenaayo iska joog dhegeyso anaga dadaal ayaanu haynaa siday wax noqon doonaan lama oga marka adiga nasiibkaaga iska sugo dottore bablo hadduu rajo lahayn indhihiisa karaan ha loo geliyo oo ku baryaa guuriyo qalinka dir waa ku guulaysanay wiilkana waxba uu arag karaa marka waxaan kuu sheegayaa yarka oo kiyaalahan ugu jira ilaa in muddo ah yuusan iska siibin sababtoo ah indhihiisa ay u fiican yihiin karan maxaa kugu dhacay oo la istaagtay adeer mid ma kuu sheegaa ha ii sheeg balan iga qaad ilaa ka helaayo hooyadee walaalkii iyo aabbaheyn ninka dilay ilaan ka helayo inaan idin dhaheen oo kyalaasib toban koob iyo toban laba iyo toban waakan saddex iyo toban waakan macalin ma soo geli karaa haa soo gal ardayda dhegihiina ii fura waxaa idiin sheegayaa ardayga inuu yahay arday ardaydiina ku soo biiray rabaan inu galaaskaada dhigto ii sheeg magacaaga ardayda isbar karan karan maxaa u dhahay indhoola maa iska dhaadid
عليا فيري حريفك يا صوصعدي نكين ما انت بيرك قراعينا هاي اندول انت ودك دك سنتي ما انت نجي طورة تسيك عندك يا يرو اوكي لا سيب اديك البيرك لا يقرا مايا اوكي يلا مسيب هاي وريا انك ما تنوك جغجغ لي نيسا وريا اسكي كينا اديك الوقات تحت حيا ايه اسكنا فابعي صوصو Brian Doll, okay, Allah, I'm with my kids. How are you, Kaka? ولي عمل خالبا كلناي بلولي ده كادو ما هو تان تادك سلام ماتاي ورسود دهير سما فرما كودا لا دهك مردن بهدي أدم على أوكي لا إنها تيجي سيبتو واحد وقتا لغة أنا كشراي شن إيه طب إنسانو شن إيه طب إنسانو أي إيه وقعد تاني كم بدي جوب كيسة إركم يو قري مسي لوكا يو ده قري هدي أنا نجيسك كذا بكيني مرضى أنكو جرو نلقو كم جرو مدنى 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 بدر عادي وعلى قبصة ذي هديك سيدك سو بتبادي أني لوق باللوق جد بجد كون سو أنسو مري وسو بتبادي ساسم قوي ما هذي برامبر برامبر واتفي عنتها واتفي عنتها يعني واحد عدينا ميا لقاه لا ذي عدينا هالشيء ما لقي يلين بوليس كم يكسو دب تاجي بوليس كده سو برسويا بعصانات كسراري جيسكن سيدن سكتران ايانو ديليا لكن مركوري وينن اوغادا قرصوريه دينتي
inanka reerkiisa ka haray halka uu ku qariyey. Markaas kadib ayaan dilayaa isagana. Cadeer, hoos ma noqdamaatay? Laga yaabee. Laakiin adiga alaabtaada xirxiro. Xageen aadnaa? Waxaan aadaynaa meesha ay dhisha ka bilaabatay. Adeer, gurigan, gurigan maaha? Waa guri ijaar ah. Guri ijaar? Haddii aan gurigeena degna cadowgeena ayaana soo weeraray midaan la soco. Shaqtimi mana ma dhici karto mar labaad Elborg ku laabtay wuu lulsan saacadan may Elborg waa laga raadiyey ma joog ninkaas tanoo kale alana ka dhici jirtay dadkuna way raadraadi jireen imana aqoonsan jirin ilaa qof aan ahmay qanaan kuma tahay kuma tahay may leedahay ma taqaninaya aabbaha waan ahay anigu war aniga aabbe ayaan leeyahay aduguse afar aabbinaad leedahay waa laga yaabaa ha hal aabbaad leedahay adigu laakiin laba wiilayo dhalay dallaawar siin iyo bawaana siin anigu bawaanse wiilkiisi baan ahay nasiib wiile baan ahay aad baa nasiib badan ahay war nacaskan aniga wiilkayga ma noqon karo timaha gudunsad fardiya ee banaankayga saar socod siiyo dhaqsad ruuxan naagtoo kale aniga ma arki kara iga kaxeeya maamaya maxaad ahay waridaaya idaaydaaya waridaaya idaaydaaya haddaa dawe si baa dhacaya shakti war wiilkii aan adeer ku haweeye nasii daaya adeer adigu weliga xusuustii baad ku jirtaa ilaa yaraantaad ilaa hadeere wax miin ma maysa adeer Thank you.
qofkii iga dhigay geesi ma caawi ilmeynayo wiilkiigii farxaddii hore ay gurigan taallay iyo jacaylkii laysku qabay maanta ma arko waxa aan la ilmeynayana waa midda wax kaloo dhibaato haysta ma jiro ninkan waa hamesh nin daafka ganacsada weeye waa ganacsadesoo dhow ninkan waa khaan wuxuu ka ganacsadaa dhemanka ninkan filimada ayuu ka ganacsadaa waa ababitza mid baan ku sheegayaa inkastoo ingiriiskii hadda naga tegay gumaysigii haddana dhaqankoodii ayay nagu reebeen dhaqankooda ayaa hadda nooga hadhan meeshan ingiriiskana waxaa ka talisa boqortooyada oo kaliyaata adeer hambalyo waw qorax badanaa inanta xagee ka laga soo tuuray adigan kuugu talagalay hadiyadan oo fidi keliga ayaa socda saa u malaynayo waalidiintaada awa hooyo way xanuunsaneyd aabana shir muhiima uu lahaa marka anigaa kuu imid hambalyaan ku leeyahay soo dhow odayaalooma baanaba dadka dhalinyaradoo baysku imanayaan amus dadka sida loolama hadlo adeer londonima waa ka dhacdaa tan oo kale waa iska caada xagga lana nagtooda shagti barasho wanaagsan wanaagsan hayaay musiba ka dhacay meesha balaay ka dhacday kaalay kaalay meeday kaalay la ciyaar kaalaywaakubarhata kaalay la ciyaar ogsidee ma kula ciyaari karigad maya macno malaha ord xoogaa dhigidiska keena that's right let's go mid baan idin kraali garaynayaa wiilkayga dhaqankiisa uu soo bedelmay kraali naqda tan kale waxa weeye caruurtiina dibaddiiyaan loo dirin haddii kale waxay noqonayaan nacas aan waxba ogeyn oo lagu khasaaray tilmaan dheerna idin siin maayo waa kan oo kale मैं लंदन का छैला तू इंडियन की लैला ओ गोरी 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 प्रिंसेस मेरा दिल है मैला मैला तुझे देख के मेरा दिल धड़के तुझे छूने को मेरा दिल तड़पे आई प्रॉमिस तू मेरा प्यार पहला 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 पट्टे ना तो डांस जी ना तो पाट पाड़ू देखो पीछे
patteo luke luke patte luke patteo patteo luke luke patte har ladki ko boli I love you har ladki ko puche you love me har ladki se mange uska dil har ladki se bole one kiss me dekh ke achhi surat wali khadi khadi iska dil dhadke oh blada kitne Let's make it, darling. Let's be one. waxaan waxaan kale wax caadi ah ka yihiin marka xafad ka soo baxdo gabadhaad ka hayso ee hore soo dalacaysa gaariga soo ridanaysa marka waa iska caadi don't worry ah gaariga maxaa u joojisay walda markii la soo yimid meel cidla in intaad la socoto gacanta la soo qabtaa iska waran baa la idhahdaa waa lagu socdaa ilaa ay dacarka gelayso waa la wadaa un dee yaa ma halkan london maaha waa india dabaad aad warfatay naag inay nin ree gacan u qaado ceeb bay ka tahay london laakiin anigu toban ka waaweyn ayaa kuu rogi kara adiga hamooda laakiin aniga inaan kaa baqa adiga waa kaa xishooda mayaane anigu ma cabsado sidedaba adaa kula leeya sidedaba ma cabsano laakiin waa la soo yimid be anuguba gacantayda toban qof ayaan ku rawixin karaa keligii iyo kelyaata gacan kelyaata way bidaxa waxaa ku hadla dhowaa been walaahi maxaad ku dhacayda ma kaas problem baa haysta basigaan iska dhabaaday yaa ha basigaa naga go'ay ورقبت
qoftan ammaanadeeda ayay ku jirtaa haddii aad faraha ka qaadi weydaan aniga iyo adinka si fiican ayaan isu farsaaraynaa yaa taa adiga wejigaada ma tusa marka hore olkiyaalka logata awaaraha markii locda ay dhacdaa loo geliyaa si hooska cagaar oo u dhig haddii aad isbadbaadin karin saacadda maxaa ku socodsiiyey dhibkana waxaa kuu keenay dharkan aad adiga sidato dhakayn gurigaan ku geenayay wuxuu mugdi leeyahay caawa waxaan doonayaa carada wejiga ka muuqdinaysa indhaha kaarin adiga adeer adiga waa la socotaa aniga inaan ahay nin diyaar u ah inuu aargudto nin mar haddii uu diyaar u yahay inuu aargudto dhabarka ayuu hub ku qaataa mooye naag dhabarka kama qabsato waxaana kuu sheegayaa naag inaysan hub kuu noqonin war adigaan kula hadlayaa ma gabadhaas ayaa ku illowsiiday xanuunka iyo qayrada iyo rafaadka aan ku soo kortay iiga jawaab su'aashaa ku weydiinayo war adiga ma illowday oo kiyaalahan kugu jira indhaha ka hooseeyo in uu leeyahay canug yar oo adiga aadan lahayn indhaha maanta dunidan aad ku marayso karan adiga ma illowday dhibaatadii aad ku nooleed iyo siricii iyo calalxumadii waalidka adiga loo geystay meeyo ballantii aniga adiga qaatay anoo adeerka ah waxaad ogaataa karan inaan ballanta iga baxda aniga intaanoo dhan waxaa ii keenay kista aan gabadhaas badbaadiyey gabadhaas sharafteeda ayaa lagu ciyaari rabay anigana waan badbaadiyey haddii aan badbaadin laheen waxay noqon lahayd nolosheeda sida reerkeyga la yeelay oo kale waan ogahay aniga in dhahan haddii igu jira inaan anigu lahayn uu leeyahay canug yar oo masaakiin ah anigana ookiyaal madow ayaan ku daboolay laakiinse adeer adiga waa la socotaa aniga dhagahayga inay ka yeerayaan qayladi iyo dhibaatada loo geystay waalidiinteeda marka aniga sidan ku dhegaystaa gabar masaakiina qayladeeda adeer qorshahaaga hadduu ku kooban yahay in
waalidiinteeda oo keliya anaa argudo maanta wixii ka dambeeya masaakiinta oo wax loo geysanaya aniga wax uma qabanayo bas wiilkaygii bas aniga caanayga ma hayn ee waxaan islahaa wiilkaaga baraaruji niyaddiisana xasuusi dhibaa sidii loo geystay wiilkaygii gurigan mudiga maanta aniga ayaa sabab u ah ee wiilkaygii ilaali lahaw maya adeer sidaa ha dhihin adiga waalidkayga tahay adigaa isoo koriyey adigaa isoo barbaariyey adigaa dhiirgeliye igeliyey bas anaa khaldan oo ilaa iyo hadda cadowgii waalidiinteeda baabi'iyey aanan gacanta ku dhigin adeer balantiina weli kama bixin aniga adeer waxaa igu ballanah maanta maanta wixii ka dambeeyey wax gabar ah inaad igu arkeyni jiljilicna aan mutaysanayn geesinimada aad igu weyd iyo kartida ayaan weli ku socdaa tilaawarna waxaa igu ballanah inaan dhiiggiisa aan cabo dadaalan kugu hawligaa hadda wiilkaas haddaanu ku badbaadin lahayn oo meel fiican aanu kaaga soo bixi lahayn gabarnimadaa saas ku baabi'i lahayd annagana sharafteeda saasay nagu dhammaan lahayd adiga waxaad mala socotid hooy macaan dhiiggii kuu kicin hoo daawadaan cab warna cas baad tahay oo mar hore lagu khasaaray gabadhi gaashalaa dhala iyadoo dicdada ugu soo tagtay cadeer waa caadi tani london way ka dhacdaa adeer adeer waxa ku dhacay aw adeer waxuu ka baxay adeer waxa ku aaday warnacasi oo boosha shabeelka baan ku dhacay dhaqso iga saar iga saaraa xagay ku jirtaa waa meesha kasi yaa kuli saas ku gasha meeshan maba garanaya waa maxay maxaa dhacadeer nasiib baan leeyahay shabeelka hadduusan xirnaa lahayn way ii dhammaan lahayd qartam war iga saara iga saara kori qaad kori qaad maxaad samaysay waryaa maxaa dhacadeer sa ugashada meesha maxaad samaysay naas baa tahay naas saa baa tahay waa ka xumaadeer waa ka xumahay laakiin adiga say ku gashadaa meesha maba garanaya say u gashaday meesha adeer say u gashada meesha maba garanaya waa garanaya meed dushaadow oo soo dhadhaad miya waad yar kaalay fiiri fiiri adeer itana adeer itana adeer kanasi mama iyo erkay kan camal ilmaam ku dheedheelan kan bamba waaye haddii qabsatid cirka u kaceedoo dhan dhegtaa mala arkaay ganfuurka oo kala faniineedoo dhan kan camal ha gadanin iska dhaaf koo kala gado iga raal noqo qofkaa ma taqaanaa maya xaggeen ka heli doonaa rama fiir abaay maxaa kuu dhacay qofkii qofkee qofkaan ku sheegayan oo badbaadinaya habeenki ey yarka isaga boo xiroo ku baryaa istaag iga raal noqo bo iga raal noqoya maanta dhan waa kaasoo dabuurday waa kaa dabaqay ilaa mi maqleen miya bo waxaa iloo magacaaga muxuu ahay kuma sheegan aniga magacayga haa waa runta anigana kuma weydiin habeenki marka bo waxaa u baahna inaa magacaaga ii sheegta hadda magacaa karan haa barasho wanaagsan anigana moohini ayaa la yidhaah neenaasteedana moona marka wax kale kuguma yeerna bo waxaan kuugu yeer inaan kaaga mahad celiyo habeenki ay badbaadinaysaadmahadceli waaya waa mahadsantahay bo ee fiiri xaggee u degdegsantaa bo intay u socotaa mii sheegi kartaa duurkan u socdaa haa waaya markaa rabto adiga duurka iskaata hadda laakiin aniga isii geey meesha buugaagta kuma dhibi lahayn laakiin gaariga iga hadlaysan tagsidacno orod waa kugu daadatee ani ma kuushkaame saaxiib igaamus Stupid.
सुनिए भाई साहब, इन्हें इन्हें जानते हैं आप? तेरे लिए गुस्सा तेरा वल्ला वल्ला नखरे तेरे।
saaxib waa lagu waymaamayaa iga raal noqo qof kale ayaan kugu khaldoomay raal ahow waan baxay haye saaxiibteeda maanta intay ka fikiraysa ii sheeg bal jacaylaa jig baa naga xidha maane awaan iska bixi jirnay waan iska warwareegi jirnay soo maa saaxiib iga aamus adiga warkaaga waa igu bataya saaxiib dhegeyso sidoo la dhan muu jacayl ku haya adiga inta jacaylin ka fikiraysa maad hooyadaa ka fikirtay dawladeeda hooyaday daawadeed ayadaa qaadanaysa adiga maxaa kaa quseeya saaxiib sidoo la dhan muu jacayl ku haya waaba yaabe saaxiib jacaylka hadii jira jacayl maahan iska dhaafan ku dhiilaa saaxiib jacaylka aniga ahaay waa mid dhab ah runtaa miya hadda ma jeceshay wiilkaas isaguna muu ku jecel yahay ma ogi halkana waa igu tirin soo maa aniga meeshaan aniga waan ogahay waxaad mahadsan tahay waxaad rabtay inaa ogaatid aniga waxaan ahay haddase waa ogaatay abuu qalada iga fahamsan tahay maya aniga khaladkaa ma fahmin nacasnimihii wax walba waan la socdaa haddana fadlan iga hor leexo adeer dhiiga ku kacay socodka badan hala yalaalay uma fiicno war doktoradan wax ley unbay sheegaan wax aan qabo aniga malahan anoo jid iska socdo ayaa u shii baxday meeshaan ku kufay marka gabar ayaa isoo qaaday gabadhaasna abaal weyn ayaan u hayaa gabadhaasna ma aqaan aniga yaheed oo kama hormaan miya hadda ma arkin meeqa saaca maqnayd shaayiga suuq maa ka doontay shaayigan keligiis maxaa waaya wax la cuno ma yaallaa miya guriga hay gabartaada lama dhihin ani shaahar waa waxa la cuno marabo waay ha iga dhaqaa qorad bax khaladkan kaaga leh inaan kaa raali geliyo iga raali noqo wax kale maa jiro haa adeerkay garabka asiisiina inaan kugu mahad noqo mahadsaned ayaan ku leeyahay waayahay bis marka waa bixi kartaa orod idhegayso iga raali noqo buu sida aan kaaga dabacararaay khalad ayay ahayd marka haddana khalad kale ayaan galo adigoo marti ah ayaan ku ceyriyo ha iga xumaan marka buu raallaho soo dhowow ha ismarteen wax cab fadhiisa ismarteen meeqa sokorta hal qaado aan kuu badiyo si hadalkaaga u macaado
बात हो गई
समाई दिल में मेरे धड़कन की तरह दिल में मेरे धड़कन की तरह धड़कन की तरह जिससे डरते थे वही बात हो गई हो गई waan baxay ha sham ku shubabo sadax koob ayaan cabay sadax koob dhana anay fiir dilawr sim aniga waxaan ahay qisada oran ninkii qoray war qisadeedu weli ma isan dhamaan aniga qisadeedu waxay dhamaanaysaa markii adiga aan kugu qatimo hadda ayaa la ogaanayaa ninka la qatimaayo aniga iyo adiga war qalin laguma qoro qisada ee waxaa lagu qoraa xabad xabad ma haysataa adiga
baxday adiga soo naqsa dhiig badan ka baxooda mudane ninka baawur ayaa jugsiyey maxaan ku sameynaa annaga baawuradu jugsiyeyna war ninkaas hadday meedkiisa waan u baahanahay hadda ii keeno weli hadday naf ku jirtana waan u baahanahay waxaan rabaa inaan cadaabo dhaqsadii keena war tixsi korkiga saara hataa ninkaas ma daji karo warqabta ninka qabta sifa ayaa iska jira ninkii ninkaan garabsiiyo asaga ayaan dilinaa annaga war aniga waxaan ahay nin dhib iyo dhaawac u soo adkaystay ninkii korkeega taabtan waxaa ogaataan in korkiis uu ololaayo wax aad adinka ayga qaadi kartaan aa iska yar sheegi kar waqti ma haysto isheeg adeer yay ahayn dadka isheeg yay ahayn dilaver
wadadan maraya marka waxaan isir adeer salaan fiyoorahana waa u keenay waan ka xumahay waa la soo daad fiyooraha aniga waan ogahay inaad dhibaataysan tahay sidaas ay taana waxaan jeclahay inaan mar walba kaala qayb qaato laakiin adiga fursad ima siin aan dhibkaas kaala qayb qaato dhibka ahaysta sidaa umoodid maaha mana sahlana waa aashid haddii aad tahay nin rag oo aashid ku dul soconaayo sida naagii wejigaaga hoos ma aadisiin mana madaxaaga kor jiro hal mar idhan ma ku jecli hal mar adiga igu noqday mooye qof kale hadduu ahaan lahaa oo ogyaaday gacanta la soo aado gacantan jibin lahaa ninka waa u dhinta mama laakiin waxaan la yaabanahay qofka badbaadiyey oo isbitaalka geeyey dhaawaciisa haddana markuu dhinta kadib meydkiisa kufi waa kuma qofkaas adeer waa jimcsada saa wogsidee miyaad ogeyn meel ugu jimcsada inay jirto meel ugu jimcsada jirta aadda wogsida meesha waa xafiise wogsida adeer war anigu ma jimicsanaya waryaha ee waan fikirayaa maxaad ka fikiraysaa adeer wogsidee anaaba meesha joogabe adeer bala horta dee sigaarka iska hashtiray balan ku arkay maxaad tiri wiilkaygiiow waa markii ugu horreysay ee aad caqli ku hadasho hallo yaa la hadlaya diiwaan baa kula hadlaya diiwaan waayo diiwaan diiwaan ma garanaysid miya waayahay waa dilaabar nin kula hadlaya dictore fadlan wiilka haddii uusan baadin waa ku baryaa karan indhihiisa ugu beddel haye dilawar markaad maqashay waad naxday soo maaha dhidid far badan baa kaa yimid beela tahay aniga telefon wax kale kuguma soo dirin ee waxa weeye waqti xadirkan aniga waxaan hayaa dambas run ahaantii dambastaasna waa dambas yaa way yay dambastiisa tahay waa jiiska adeerka ahaa dambastiisa bastar iyo bastar ku dhale may tartiib adiga haswaalan dhiikarna hasku dhidin waad waalanaysa haddii kale wecelyo wecel ku dhale haddaanan ku dina adiga aniga dhegaysu dambastan gurigayga waxaan u keenay waa mid oo keliya taana waa inaad adiga ii timaadid oo aad gurigayga timaadid hadda soo imaan maysid ii sheeg ma soo cabsanaysaa telefonkaasi saarin adreskayga qoro sababtu hadhoodi sidaa aad ugu imaan lahayd aniga ayaad dhib u maraysaa
wiilkay shaqaale waa shaqaalo, badrooni waa badrooni. Marka adiga ha isku madilin dadkaas maqabeenka. Adiga waxaad tahay wiil oo iska tabar ah, aabbahaaga waa darawal. Haye adiga. Adiga wiilka uqdada maxaa ugu beere? Walaashi sidaas maaha, wiilku waxaan fahansiinahay aniga inaan darawal aan ahay. Maya adiga sidaas maahan, wiilkan waa wiilkan oo kale. Anagana waa isla dhalana marka wiilka uqdada gelinin. Sidaas ayaan kuu sheegayaa. waxaa la gaaray waqti aan weerar ka qaadi lahaa. Dilaawarow, iska kii badbaadi, kolleyta aniga waan kugu soo socdaa. yaa taa wariya? iseeg ismiya saddexan kuu diriyaa. Kow, labo, saddex. Maya, qofkaad dilaysid tir looma qabto. Soo daaya. soo dhawow waxba ismarteen. aniga sida kan oo kale waa ku dili karaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ogaado reerka garsooraha adiga waxa kuu galay. Maxay tahay? Anigaa kuu sheegay indhahan si fiican u fiiri. Indhahan waxaa leh garsoorihii aad dishay adiga. Indhahan waxaa leh habartii masaakiinteed aad dishay. Indhahan waxaa leh canugu yaraa ee saaxiibkayga ahaa, marna walaalkayga ahaa, adigu aad gacantaada ku dishay. anigana ujeeddada aan leeyahay aan kuu sheego wax kale maaha. Waxaan keliya u noolahay adiga inaan ku dilo. Maalintaas ayaan anigu nasanayaa. Indhahan si fiican u fiiri. Weligeed isma qaban, mana hurdin. Hadda ayaan si fiican kuu gartaa aniga. Waxaad tahay reerkii baabaaya canugii ka haray bablo. Maya, bablo ma ihi, laakiinse indhihiis ayaan dunidu ku maraa. Baaba aa reerkiis u geysatay ayaan kaaga argudayaa. adigu yaa tahay? Waa tahay anigu waxaan ahay darebalkii aad dishay adiga. Wiilkiisa karan si fiican ii fiiri. ilaan adigu waxaad ahay darawalkii xumaa wiilka uu dhalay. Idhegayso aabbaha, hadda ka hor wuxuu indhihiis ku arkay batroonigiisa oo hortiisa ku nafbaxaya. Haddana adiga waxaad indhaha babluu wuu lahaa aad ku arkaysaa adiga nafsad ahaantaada oo haddana naf baxaya. Si fiican ayaad u arki doontaa, waadna ka dhargaysaa. Hadaali. aniga waxaan ahay nin horay dunida uu soo gubtay, maantana waxay tusisay dhoolo tuskaaga. Laakiinse maanta waxaan ku tusayaa dhoolo tuskayga. U kaadi. Waa maxayna daaqadda daaha ka leexay? Marka hore sababna ka leexay adiga arkaaya.
aaway dhowrta iska sheegaysa daahadeen daahadii aad dayso waxaad ogaataa ninkaas telefoonka nin ciise taagan inuu bartaas meyd soo dhigaayo meydkaasna qof kale ma aha waa wiilka aad adeerku u tahay waana nacaskii london ka iman jiray wariyaha maxaad leeda daahadeen haye adiga wiilkaas nacaska haddii aan dilo meydkiisa xagee gubaysaa indiya america londona mise meelaha qashinka loogu qabo ii sheeg bal middaasaan ku su'aalayaa amus waa ku dandaa haddeen war nin yahow dhegayso dambasta adeerkaas soo maada rabin waa tani qaado idaa-un adiga dad badan waa soo khiyaantay laakiin dadkaas oo kale aniga meel dambasta adeerkaygana waa aqaana aawe tamaa way daahadeen waa kuutan ii sheeg anigaa doonanaya xaggay ku jirtaa armaajadaas kala bax oo ku jirtaa dambasta adeerkay ayaa maanta nafsadaa badbaadisay dilaaba haddana waan kaa tegay nabadgelyo aan mid la socdo intuu kuu muuqdo ninkaas daah sii deyn waa kuu dan adeer yaa daaqada ka egeysa maanta yaa ka maqan daaqada ka egeysa yaa qofa ka egeysa warwaa maxaan askan wariya wiilkiga sheegtay ma adiga xaggee ku gooyay ii sheeg ninkan yaayo xaggee dhigay aniga kalaa baan jiray maa iska soo raaxaysanayay lana saasu kale laga sameeyaa oom gangaaya namaha oom suuryaaya namaha oom gang oom gang oom gang jay gangee oom namo shivaaya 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 igaarkeygi saadhan afalin wax kasta waa la kheyraa oo ku daciya igaarkii caloosha ay horinin waxaan kuu sheegay ad waa dhimihee ani waa dhimahaa dadki kalena waa dhimahayaan laakiinse adeer aniga reerkeyga oo dhan way dhinteen qalbiga kheyru sheeg igaarkii wax kasta waa lola socdaa adduunyadaa ninku heraay male waxaan kuu sheegaa inaa u ducaysid anuka noo ducay adna ducayso qalbigaa leh kheyru sheeg meeshaaneeti nin heraaya male nin kasta waa tegaa waa la amuudaa waxaan kuu sheegay inaad ducada lahaasid dadka intaan uu dacay adigana si docada ay kuu soo gaarto oo waxii rati sukeshid waa ifahantaa umale aad igaarkey qalbiga kheyr u sheeg igaarkey hadda an waxaan kuu sheegaa bakwaanka weyna uu socdo meeshaan tegaa adigana waxaan kuu sheegaa inaad docdaada la iska wadatid
وريها سوال كرم وانيغا ورشان انيغا يدك طلابتنا كبت بادي ميسيد انا او ترقلي هديات بت بادي سو هل وطا يفرن وطا دا ستي انكو شايغان وحكا لما احن و لمشو اوكليا لمشو dilaver aniga waxba hayo ugu jiglayn dhimasho aniga waxaan ahay nin dib ii qahr ku soo koray waxaan u noolahay oo kaliye sidan kugu dili laha haddana indhahaaga waxa iiga muuqdo inaad horteeda dhimanaysid gacanteedana aad sababsanaysid eeyo eegu dhale dilaver aniga sekan khatma aniga dilay safiri fiir ku fiir ani ma dilay daaro sidii aniga waxa basan buu soconayo kale iga badbaadi meesid meel walba aad aado waxba hayso walin aniga waan ku dilayaa maanta hobriska ha ha waan soo socdaa Karen, adiga miya? Muswa indeega. Soo galbo. Soo dhawaa ismartiyeen. Maanta Karen aa ii yimid. Haddii aan ogaadaa inaa adiga tahay, sida aroos oo kale kuu soo dhaweynaa. Hadda maxaan kuu qalaa ii sheeg arrimaan kuu qalaa, geel maan kuu qalaa. Run ahaanta waa ku faraxsanaa aragtigaada, bo adiga sidee kula tahay? Karen, maanta oo kale ma wadatide waxaan u malaynaa waxaa jeceshaash wiila ma helin waxaan jecelahay laakiin si wadada aan u mari lahaa ayaa helay adiga ciyaartaadu waa ciyaar aad iyo aad u xun haddii aadan naftaada ka naxeyn aniga naftayda u naxoo ku baryaa bo Karen, waan ku jeclahay la'aantaana ma noolaan karo hay dhiig maxaa kugu dhacay Karam maxaa dhacay bo xabad ayaa igu dhacday aniga xabad ah dhakhtar aan ku doonaa isaga boo ka xumaay may dhakhtar hadda ii doontid dib kala imaanahay dhakhtarka booliskii u sheegayeen booliskani dhibaatan kala kulmaa adiga mintii doon bax xabadiga saar socod aniga haddii aan mid ku doona ma ku xanuunaysaa meesha bo khatar waay xanuun iska daaya adiga ordon waaye isagana ku doonaa fadhiiso aniga ku imaanayso kama saari karo xabadaan mona iga saar dhaqso xabsan dhaqso dhaqso iga saar Thank you.
إلا يقول ما دي قال سدوا بدأناه ما دشيت نكاس مونا نكاس يسهل إنك تدل ما دونه يعني سدوا وصل عبدا وقول لك بدن أيام دونه يعني أنا نفطه وخال سدوا غير كي يقول لي وبابيئي إذا سدوا سوكل أيام أسيجن وصل عنايا أنا أتريه كدب أيام نصنا أني ما دافعه مهتسند هذه غمضة ها دقية دوب انتي ماش استمت وركيه قد دقيستة مدنه اينا مركي هارو حساهاي مالقبين اسك باب الرقيسة حدا وحالو دورت مالقبين يالك هندية دادكو ويبين سيداس اويت كعب غمرادا حفلة دانا عاوة انا غمرادا نيفورا فري تلوحة ودامانتين ابي هو صاحب الباب خوف لا بلو دفتة باه لكن ها نو يقول مرن يا هيبة هلو ورنيش هل قص متجوجو ناجر وركرن ميت كيسة يعني وبعنا يعني كهدي أن ميت كيسة يكينو يسنو واحد وقتان إذا كيام قن هاي مو حالي يا بنت هاي إذا ما هذا قاني إيه هذا ناي أنا كان جورجا عنجو ويلي بخورت هذا أوه كبر تلابر سين خرشي سوما هم يتسعناي وهم يتسعناي وأنا ميت إسكعاد هرونا هانتي إذا جيسو وحاجرت إن دوعي وتسارين هاي با تلاور وتقال كلا دحينايو adigana dagaalka igal ka dhaxeeya waa mid aad ku dhimanayso tilaabar shini imrood hadee shab isdhaan shinid ayaa sharbatnaata haddana wax baan ku tusayaa si faan u fiiri eeg jornaalkan tilaabar waxa ku qoran adiga iyo walaalka qisadiino dhan tani waa hal sabir لكن وحايقو بلانا بري انام باديو او دربيضو لن كوذ اليجيو سيئدة دوينا واركان اذيق واحد تاي يوحا هانجرت اذيق واحد كاد ليسا بريتو بري ما هي مانت كفكر بل سيدد نغونيسا بستولة ديسكدا اما لا ايو كتب تاقن تلافر اخاخاز كدين وايو نوضش اضو لن وحايقو حيرن تاي فرتي اضو اخاخضا ميفانتي تلافر ويجيغا وحاكا موخضا عبسي لي مشو مدبضان ايان سوغاي انان احكا ويجيغا وصيدان اح لكن سي هابقين انيك هادوكو مدلاي سي سلعة ايان كوغو ديلايا وحايقو بالانا نولاش انان كوغو سلعيو او اديغا اديغو عدسطو دل مركز كدب ايان كو ديلايا تلافر سيدا للصعب ها ويمت ويمت واكرا ويمت هاي هل سودة ويمت الديبان ويمت ها سودوين ها ويمت ها موضانا سودو اوه وين السلام والسلام انتين تاني وحال سبير اوكري لكن وحايق بلنا بريت انام بذي اون تربيضو انام قوضة لجيو بدا ايو بلنا
Hambalyo. Karena isku dayin aniga wadadeeda inaad xirto adiga. Haddii kala dantayda waxaan ka hormarinayaa adiga sida aad ku dhiman lahayd. Aniga horaan kugu sheegay si fudud kuguma dilaayo. Silac ayaan kuga dilayaa. Hadda meeshaan waxaad timid adiga inaad khudba ka jeediso meeshaan madaxa isugu timid. Laakiinse khudba kama jeedinaysid adigoon amarkay qaadan. Ayaal kaafiiri gacmahooda waxay ku sidaan baakabo. Baakadahaasna waxaa ku jira bom oo aad ku dhiman lahayd. Marka aniga dantaan leh waxa weeye gudaha markaa gasho dadka hortooda inaad jilbaha iga qabatid. Haddii kale bomkan ciyaalka wada ayaad ku qarxaysaa sidaa la socod. Bastardo. Bastard waxba ay dhihin aniga. Haddii aad ogoshahay shardkeega markii aad masraxa fuushid. Ebar markaas anaa kugu imaanaya jilbahaadna qabanaysaa. Mudane sadhow sadhow. Okay. Sadhow mudane ha masacbi ha maqsad ha ha mudane ha ha mudane ha maqsada salaamtiin ha mudane diwana halna diwana mudane diwana wa masanti diwana agar hadii aan naftaada badbaadinaysid markii aad fuushid masraxa ii baaqo. Sidee tahay wiilkii karan? Anigu waan fiicanahay. Adigu sidee tahay? Lugtaada xun ayaan qabtay. Waxay ila mid tahay lug hilib ari ah oo bisil oo anigu markaas aan cunayo ugu badbaadi maysid. Shan iyo toban sano ka hor wixii dhacay ayaan kusoo xusuusinayaa. Tani waa fiyoor laakiin waxay la mid tahay xarigii lagu dadali lahaa. Adiga markaad dhimatay kadib meydkaaga dadku way la yaabeen. Waxay dhahayaan ma tareen baa dardaray. Mudanayaal sidaad wada aragteen mudane diiwaan lugahiga ayuu qabsaday. Taas waxay caddaynaysaa taariikhdiisa dambe inaan anigu qaybli wax ka qaadan doono. Mudanayaal kolayto hadal badan haan ma buuxsho. Haddana ninkan idin faani maayo waa taqaaniin, waa nin caana. Hanu kusoo dhawaado mikrofoonka. Kusoo dhawo ayaan leeyahay. Mudanayaal aad iyo aad ayaad u mahadsantiin maadaama aad sharafteen. Wiilkiin daad yarna wuu mahadsan yahay sababtoo ah wuxuu isu xusuusiyey murtida ahayd. Ilmaha haddii ay caasiyoobaan abootadood ayay u iljabshaan. Run ahaantii wiilkan waxyaabo badan ayuu isu xusuusiyey. Waxaa kaloo ka mid ah dhowr sano ka hor taariikh soo martay ayuu si fiican isu xusuusiyey. Run ahaantii wuxuu tusay nolosha waxa ay tahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Karan Karan Thank you.
gabadhteedi karanikamo ha aabo farxadda darteeda kara inaan kulanno way beri
يا فروي البابكن وكم شيئين لطا هذا اني الى متى لو جيني هلب اريعه او انا اني وعن كرو يا بل ايك غلطك قد كشي نتجلس نتيجي وحك فكره من كان نرق اهين ما انت كدب ديوان مكلو دغاليو ديلاور باكلو دغاليو ودير كرو ديلاور عدوتني مدي سمر هره jirkeeg waxay ugu saaxday sida mask suntii soo kale waraad u tinimada waxay si soconaysa markii aniga adiga badbaado oo aad noolato amba meedkaaga la arko war adigu maxay idishaa adiga karfintaada sitee nin karfin sitana meed waxba ma dhaama dilawar dilawar adiga aqoon buuxda uma lihidooyaa aniga markan wax dilo cadayn ma reebo hadda ka ruuxan dilay xere ilaaliye sashana kumara وخارتي أبا غيلة ديسة أبا سيقا كمار مركي أندري لسنة دماشي ديس أياغ مغش غيلة ديسة دماشي ديس مركي أندري كدب صادر وحفك صوير عنه لليهي ببلو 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 غيلة ديس وحقري ترينك غيلة ديسة وكوينت هذا نروح أندري إسبطورة كمار غيلة ديسة أديك مغلي أديك مركي أنكو تلك كدبنا غيلة هذا dadweyne hawdan aya maqli doona weyna la yaab doonaan tilaver waxa taayna nasiib leh gacnaheega ayaa xirxiran mooye eeji ayaan kugu dilaa adigoo meesha taagan waliba meesha kama dhaqaaqdeen codkiisa dambayaanan maqlin وريها سواد الاني قاودي ذم بران ها دلافر دنتا ضحي كجرتها انات اني قاعد اشيت هدي ان بتبالو بريتو مجاري ستوغو اديك بري انات كاد اشيت ما باهم بسبب توا هتر ايان اني كدريا نبانتابا عندهن اني قاعد اوغي كهري اسلا وقتيغان ايان دم اسكسينيا وان اسكهريا دمانتود سبب توا اني سديدبا وحب مريبو علامات عدين انت با وان ترتيرا دلاور بوتد اسكدا انيغ نينك ايدلي لها وانين رك او كرتيله اديغني كرتيداس مليت اي رغني مداس اموس وريه هنا ورسكروا صار يا وي دلك سيدان كو قالي انا ايشك انا راغي راي ياد كاد ليسانا ويل كيان كاد لويا او هاد دكور مسرح خد بيسي او ديس ويل في عن واي سنوين كور وحيالا او غينا السوح السوسي محسوس تدو تاس او وكرن ويل كاد ويدينيسي ام حد عينا ام حد يويدينيسي ها كرنا كاد لويا نو وسلف تركيس وويل فعني ام حضرنانا ويل كاسيتي gabadheeda hal maalin sarkeen marka gabadheeda ay sheegto waxay dhaadi wiilka san jacla marka aniga noo isii lawo waxa la yaabana haweenkii aanu jidka socdo oo guriisa u socdo waxaan arkay ninkii oo miik amlu tan waa bayaawani oo hadeer aan gartay
dadka dhibaatada u geysta wiilka ma kuu sheega adiga ninka tiirta dhammaata ayaa dhinta cimri dheeraa addaambigaa sheekeeni bal soo dhowo soo dhowo ismarteen haa waxaan kugu yimid inaan kuu sheego arrin baa igu dhacday marka waan la yaabanahay magaaladan wax ka jira ninka hadduu badbaadin lahayn diiwaan ammaanadiisa halkaasi ugu dhammaan lahayd ammaan ah haa anigu waxaan ahay ninka khasidiisa qayb leh wax ka qaata ammaana wax ma dhahmo soo maa diiwaan hoho haddaan gartay hay nabadey saasaan isuognahay anigu waxaan bal yaabanahay cunugaan siisku ammaana siyaa la jarabe waraa diiwaan awshahay halo haa yaabay haa gaashan taleefana ku yaal halo haa gaashaala we haddaan ku imaa isug daqiiq emergensi ya wasiirkaa taleefii soo diri waa baxa hadaani marka hore maasha cabsid inta u cararaysaa maya maya mar kalaa ka badan ha ka cabsin anaa ku imaha okay waa maasanta nabadi okay waa maxay magaaladan biramisiga adeer fiican jestole gabadhan say tahay waa fiican tahay waa wanaagsan aha aniga okay igu salaaya waaye see you bye alright see you tomorrow hi 125 no more london here hello there how are you hello there sudo malaas jeneraalkan maxaan kala hadlayaana muna arooskeeda de aniga iyada saroosina idegeyso gabadhaas adigu aroos umisid marnaba what the hell are you talking why muna she loved me you know that what do you mean my father uncle muna she loved me really idegeyso adiga qalad baad fahamsantahay aha she loved me I know gabadhaas way isjecel yihiin wiil yaraadi karaan oo gursan raba adiga khalad baad fahamsantahay impossible wariya maxaad samayn rabtaa adiga aniga muna ninkan igu dhex jira ayaan dilayaa awaan dilayaa mana ka haraya weligii see ku tahay aniga waan dilayaa I want to kill him dad man I want to kill him I don't want to talk to you no no wariya qabsani kan wariya man move I want to kill him that guy I don't want to leave me alone man I want to kill him that guy I love him muna I love him very well muna orso the dog way adiga ma hadal taagan taa wariya what for who with wilke digeso ha hakuta karna ka cabsa karan waxa way ka sarko mirja ka soo ka kaadi ana cabsa karan adeer oo wat fi anta hadii aad timid balnay kaale wa soo rogal cadiye digeso ninka soo dilanu aruha fin isa adways markaas yow ki isma karabta adiga kaaga hadu helo libskan isin meesid ku dilla digeso persoodo soo kaba adeer adeer gabadha ay doonto mi fadlakun gabadha landa baan ogay mister jeesteji she's very beautiful adeer papa lemme igile bar way way akbar ya adeer doon gali adeer doon akbar ya doon shaana ku subay right now ana ku subay sha I'm ready yeah ana ku subay gabadha ito no in my eyes no no uncle I'm sorry uncle uncle Dr. Musa iyo waran barwilka sida halkiis nikan indhihiisa ashma aabbe soo ee uu dhammaatay Dr. Musa sidaa sabeen wiilka indhihiisa hal arrinaan ku haya idhegeyso inda kale inaa loo geliya meesi kale ma inda kale inda kale ah wariya diibkan indhahaas sidee yihiin ilbun waayba wax ma arkoy hadda anba qaadka joogo an wax ma taraayo si dhaafka oo kale u jir wiilka adeer ku tahay ayaa waxaan keenay bakoorad maanta bistoolada aniga ayaa kaaga hormaray waxay ku jirtaa gacantayda madaxaaga saqafkiis kor waan ku qaadaya adeer bini aadanka wax walba uu doono inuu helo khasab maaha khasnadaada siday u dhammaatay ayuu cumrigaagana u dhammaaday wiilkaagana adeerku ahay sidaasuu ku indha beelay mi fahantay
shiris aamus qiilo looma baahna waa hospital hoo bakooraddan qaado canugaaga indhoolaha sii bakooraddan waxay leedahay gambaleelo markii la yeerayna aniga igu soo xusuuso mar walba haa midanka ilowe berito hadiyad kale ayaan kuu keenayaa isla hospitaalkan gudaheeda ha ilowe ya waanu fuuday indhoola hadda garabka dhan mana qabaa geeddan isku wareega ani adig baanu fuuday anigii shalaan kuu sheegay inaan hadiyad kuu keenay waanu kuu keenay soo jeed waa ka tegeen markan ninkan hurdadii baa ugeen war maxaa kugu dhiya adiga maxaa jeera maawaryata waryada way miya socda iga hel albaabkaas adeer socda warya adeer adeer fiicantahay soo isku dhacday adeer lasku dhacyaaday halow ha kuu dambeeyo marka hore telefishinka daar waxaadna ka maqlaysaa ama ka arkaysaa wiilka adeerku tahay qayladiisa haye daarno maxaa dhacay telefishinku miyaal miya daaro warya idhegayso aniga wiilkayga qayladiisa inaad maqashisid lagama yaabo adiga waxaad tahay nin agteyda ka dhintay dhowr jeer markii toddobaad ayaad iga badbaaday hadda kadib laakiin waxaan ku talagelayaa sidii aadan iga badbaadi lahayn marnaba seeroo miya tahay masdabad ayaad hongoor ku leedahay anigu waan kula yaabanahay ku dhaafi maayo war adiga riyad aad ku jirto ka bax anigana inaad idisho lagama yaabo ee dhaqso telefishinka daar wiilkaaga khayladiisa maqal maxaa sugaysaa daarano waa ku horyaalaa telefishinkeeda adeer adeer anu meesh ma joogayo adeer iga soo gaad adeer adeer aniga la nabi celi la nabadoonay adeer daaro adeer iga celi adeer iga meeshaga qabo adeer adeer iga qabo adeer sibilan waxaa igu dhex yaacay adeer makanaa caluuxu adeer idhegayso wiilkiiga haddii ay wax garan waxaad ogaataa inaadan iga badbaadin warya adeer adeer iga cadi warya adeer iga qabo bootada badan iska daa adiga waxaad korisaa shabeelada aniga waxaan korsadaa qoolayda adeer iga qabo marka waxaa la arki doonaa labadooda kiyabaayga idhegayso cadaawadda waxay ka dhexaysaa waa an iyo adiga maxaad ka rabtaa wiilka adeer ciyaartan adigaa bilaabay bilaabar laakiinse ciyaartan anigaa dhammaynaaya oo soo gabagabeynaya gibigeeda idhegayso u dulqaadan maayo aniga waxaad samaynayso nin raga haddaa tahay aniga folka fool war qaylid badan iga daa adiga waad kala socotaa waxaad samaysay cunug yar ayaad indhaha tirtay habarna waad dishay odayna waad dishay aabbahee ninka dilayna waa adiga garsooraana adigaa dilay intaas waxa war askariga ayaa walaalkii dilay aniga waryaha askariga hadduu walaalkaa dilay gar buu ku dilay walaalkaa gardaro laguma dilin xaq daro ayuu galay
وحق بيك واحد تلك حق عطيتي يعني قا هاي عاري عقوب ما حد عرفتها بوطت منش كوهي سار من ركعتات هاي هل كان إما بتبالي عنك أذير كوت هاي قول لي حما تليس بتبالي هذا بتبالي كرتي أرحاني وحاني أدر أرحاني وحاني حتى قول لي إذا سيفي على سير الوحي إذا حكو خير مصابير مصابير تان ديار ديار دوك وحاني عنك أذير كوت هاي أي أي अब शुरू होता है मेरा विजय पर्व शक्ति حقلي مال هضرة مركن كرن هيلب كيسة هديات شبلكو كين ويسن وحدو قتان إذن كيلب كينا يوكو قرعنا يا और इस बार तुम लोग नाकाम लौटे तो करण की जगह मैं तुम सबको शेर की खुराक बना दूंगा अदा मैं अजुनते अदा उमा सुनते वा मा सुनते ओ क्लियो हमी तरेस एसो इमी मैनेज हा वा इमाना लेकिन सिबरी गेलिन को घरा रमा गेलिन को रे महा दाई महा दा सो इलम शकीनेस ओ हयामा दा इलम तोसिनेस इना गलबती मा तमारता अनी मकाई लाइतास इना उयो ई मा तरबा ओके अमर का गजरो हबीबती waa ya balan miya waa ku sugaya ha ii goyn ciao
मोना रिहर्सल करें 5 मिनट अच्छा Thank you.
waa ku jiraa. shabeelka haddii aad ka badbaaday aniga iga badbaadi mayst. Mudane, ku dhufo. War haa, ku soo toosi. Hay, war unuka, unuka ku jirna qoor sagaar baan tahay ninka. Jooji. War jooji raab unuku waay marka maneer ku saadaga. Jooji, haa.
buuq dhubuu hore iyo dhedhel fara badan dhibaatadan ayay leedahay. Shabeelkayga wali ma quraan. Shabeelkaaga gaajo hayso. Thank you.
bin chirena.